dagaal culus oo u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka ayaa ka qarxay deegaanada Samakaab iyo Dhabanasaar oo ka tirsan gobolka Sool kuwaas oo dhaca xuduuda ay wadaagaan gobolada Sool iyo Togdheer dagaalka oo muddo ku dhow saacad soconayay ayaa lagu soo waramaya in uu ka dhashay qasaaro soo kala gaaray dhinacyadii dirirta ay u dhaxeysay ee ka kala tirsanaa Soomaaliland iyo dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Sool dagaalka oo ah mid culus ayaa bilowday aroornimadii hore ee saaka kadib markii weerar xoogan ciidamada Soomaaliland ay ku soo qaadeen fariisima ay ku sugnayeen ciidamada SSC ee ka dagaalama gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ujeedka weerarkan Soomaaliland ay ku soo qaaday goobahan lagu dagaalamay ayaa lagu sheegay in ay xoog ku saareyso in ciidanka dadka deegaanka ay goobahaasi ka durjiso si ay fursad ugu hesho wadada dheer ee laamiga ah oo marin muhiim ah u ah sahayda dhaawacyada iyo sidoo kale saadkana uu u soo maro taliska goojacade madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay ku hoyday magaalada Burco isaga oo la filayo in uu soo gaaro isla maanta magaalada Oog taasii oo masaafo kooban u jirta deegaanada dagaalka uu ka dhacay Cabdiqani Khaliif oo kamid dadka deegaanka ayaa ka warbixiyay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Sool magaalada la yiraahdo Dhabanasaar oo ay joogeen ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa saaka waxaa weeraray salaadii hore ciidamada haybti garan waaga ee SNM aan ciidamada waa la iska caabiyay oo dhinacyo badan baa lagaga soo digay nimanka dib baa loo jabiyay waxaa hadda ay meel la yiraahdo diir diir iyo adigu Soolkaas tuulo Samakaab baa hadda la sii riixayaa intaas aan warka ayaa khasaare badan in xaggayaga aan u wareynaa ma jiro dhaawac sahlan mooyaane ma jiray lacada wuxuu ka bilaabmay ciidamo SSC ah oo joogay tuulada la yiraahdo Dhabanasaar oo ilaa 60 km ka xigta galbeed la saacadood ka xigta oo deris la ah laamigaas magaalada tuulo Samakaab deris la ah xagga xawdka wax yar kaga beegan ilaa 20 km ayay saaka weerareen soo weerareen marka ciidanka ay weerareen mooyaane ciidamo badan oo aanay ogeyn ba hareeraha kaga soo digay sidaas ayay markaas ku jabeen nimankaasi oo dabada ku jeediyeen hal nin oo dhaawac sahlan baan ogahay wax kale oo khasaare xaggayaga ma ogi xaggoodasi waxaan rajaynaynaa khasaare badan inuu jiraan ayaan rajaynaynaa intaasaa jirta ciidamadii dadkii shacabka ahaa ee deegaanka reer miyiga meel walba sababulay oo Dhabanasaar iyo Uftiro iyo Haradhiig iyo Yeyle ilaahaba hadduu ku rooyahay aagagaas laamiga dhinaciisa oo hoodan iska abaabulay oo ciidamo ku diyaariyey si aanay u isticmaalin wadada laamiga ah waxaa sii xoogaysanaya gulufka dagaal ee u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka oo iminka laga cabsi qabo in uu ku sii fido gobollo badan oo ka tirsan deegaanada iminka la isku hayo. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho.